bismillaahi raxmaan iraxiim wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka falanqaynta caalam waa labada bisha lixaad sanadka laba kunaaan iyo afar talaaviiv sidan ayay ahayd ilaa waa berigii maanta dadkii shacabka ahaa booliiska xitaa fardo ayay usoo kaxaysteen si ay u kala eryadaan wasiirada xagjiriinta ah ee bingevur iyo smotrigna waxay ku hanjabayaan inay xukuumadda isaga baxayaan haddii dagaalka u idlaahdo saraakiisha militariga israa'eil ma doonayaan dagaalku inuu sii socdo xamaasna miya hesheen natiijada muuqaaladii ay faafisay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay xuutiyiinta yemen waxay weerareen maraakiibta dagaalka ee maraykanka xaalku ma sahlana agaga dagaal ee ku furan raiisul wasaare benyamin netanyahu xamaas waxay ka hadleen hadalkii madaxweyne jo bidan weliba waxay yidhaahdeen waa in uu nala yimaadaa fikrad cad waxa uu ka hadlayna waxay ahayd <muchayne> fikrad guud ahaan oo kusaabsan sida dagaalka loo gabagabayn karayo qodobo kale ayaa raaci doona iyo wararkii ugu dambeeya dalka sudan soo dhawaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan lisaar muuqaalka la wadag saaxiibadaada maxaa kasoo kordhay bariga dhexe gaar ahaan magaalada aza waxaanse ku horumaraynaa talaaviib magaalada talaaviib oo caasimada israaiil ah xalay waxay ku sigatay mar kale qalalaaso xogan inay ka dhacaan ciidamada booliiska waxay awood ay u sheegteen dad banaanbaxyo ka sameynaya magaalada talaafiif oo caasimada ah ciidamadu xitaa waxay gaareen inay adeegsadaan gaadiidka booliiska sidoo kale waxay la soo baxeen fardo oo ciidamada booliiska ay lahaayeen kuwaasoo la sheegay in loo adeegsaday in dadka lagu kala eryo maadaama ay ka, ma ka baqanayaan farduhu in ay dadka waxyeella gaarsiiyaan laakiin qaar ka mid ah dadkii shacabka ahaa ayayba fardihii dul mareen iyadoo ciidanka booliiska ay xabsiga dhigeen dadkii ugu badnaa dadku maxay dalbanayaan waxay doonayaan dagaalka in la soo gebagabeeyo maxaabiista xamaas gacantooda ku jirana dib loogu celiyo gudaha israa'iil maxaabiistaasina xamaas waxay si cad u sheegeen in keliya ay deegaanadooda dib ugu laaban karaan marka dagaalka la soo gabagabeeyo ciidamada israa'iil gkhaze ay isaga baxaan heshiisna qalinka lagu duugo laakiin waxaa arrintaasi kasoo horjeeda oo waliba hanjabaad adag netanyahu u jeediyey wasiirka amniga qaranka itmin bingever ninka layirahdooo xagjir ah iyo wasiirka maaliyadda ninka smotrig lagu magacaabo labaduba waxay yidhahdeen xukuumada waan burburinaynaa waana isaga baxaynaa guud ahaan xukuumadda netanyahu uu hogaamiyo halka dhinaca kale ay beni gandis iyo xubnaha mucaaradkan ay ku baaqayaan in xukuumadda netanyahu la isaga baxo haddii xamaas aan lala heshiinin kalina xukuumadda netanyahu ay ku badbaadi karto heshiis qalinka uu ku duga ra-iisul wasaare netanyahu saraakiisha militariga ee ka dagaalamaya gudaha magaalada khaza dhankooda ma doonayaan in dagaalka uu sii socdo laakiin waa lagu qasbayaa oo amar ka sareeya ayaa jira waxaa la isweydiinayaa marka xoogaga iska cabinta ee falastiiniyiinta miyay heleen natiijada muuqaaladii ay faafiyeen labadii toddobaad ee lasoo dhaafay sidaan ka wada dharagsannahay xamaas muuqaaladii ay baahiyeen oo dhan waa kuwa abuurayay kicin dadweyne oo gudaha israa'iil ah taasoo cadaadiska kusii kordhinaysa raiisuul wasaare benyamin netanyahu tusaale ahaan xalay magaalada talaafiib bartamaha magaaladaasi gaar ahaan fagaaraha caanka ah ee magaalada bartamaheeda ku yaalla waxaa isugu soo baxay boqollaal kun oo ruux kuwaas oo soo qaatay boorar ay e ku dalbanayaan in dagaalka la soo gabagabeeyo eheladoodana loo ogolaado inay dib ula midoobaan tusaale ahaan in ka badan boqol iyo labaatan kun oo qof ayaa la sheegay inay fagaaraha kablaan lagu magacaabo oo bartamaha magaalada talaafif ay isugu yimaadeen sidoo kale magaalooyin dhowr ah oo gudaha israa'eil ka tirsan ayay banaanbaxyadu gaareen waxay dadku dalbanayaan in maxaabiista la isdhaafsado heshiis la gaaro doorasho cusubna la sameeyo markii hore dadka bannaanbaxa dhigaya kaliya waxay ku ekaayeen arrinta maxaabiista la xiriirta iyo dagaalka magaalada khaze in la soo gabagabeeyo laakiin hadda waxay ku soo kordhiyeen waxaan doonaynaa doorasho cusub oo ka dhacda magaalada talaafiib warbaahinta israiil waxay baahiysay marka in ka badan sagaal banaanbaxyaasha ah

oo shacabka isral sii kicinya waa kasoo yerta dinac iyo amaas oam amdan o kamid masuuliyiinta oggskacabinta flatninta waxa uu ka hadlay hadalkii madaxweyne jo biden oo ku saabsanaa soo jeedinta hesiiska maxaabiita laskudhaafsan karayo inkastoo la rumaysandnwbadaa m amdan marka wau yii jo biden kudbadiisu waay aad fikrad guud oo kaliya ma uusan qeyxin sababta rasmiga ee dagaalka loo soo gabagabayn karo sidoo kale tafaasiil muhiim ah oo cadnama uusan siinin si heshiis loo gaaro xamdaan waxau hadalkan u jeediyey kadib markii waraysi uu siiye telefishinka aljazeira wuxuu ihi way wanaagsan tahay khudbadda madaxweyne jo biden dhinaca wanaagsan marka laga eego laakiin waxaan u baahannahay macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan heshiiska maxaa yeelay israa'iil marnabo ma doonayso in heshiiska qalinka lagu duugo dagaalkana lasoo gabagabeeyo sidaasi waxaa yidhi osama xamdaan marka la eego marka ra-iisul wasaare netanyahu waxaa jira aagag badan oo dagaal oo ku furan netanyahu oo qaabka oo u xalin lahaa la doonayo inuu isaga ka fakaro tusaale ahaan dhanka xisbulla waxaa kaga furan aag dagaal oo aada u weyn laakiin in badan la iska ilaalinayo in sida dagaalka gazo oo kale uu u qarxo dagaalka dhaca dhinaca xadka lubnaan iyo israaiil xisbulla labadii maalin ee lasoo dhaafay ama todobaadkan waxay soo rideen diyaaradihii dagaal ee ugu badnaa oo ciidamada israaiil ay lahaayeen gaar ahaan kuwa sirdoonka tusaale ahaan aki saac ee lasoo dhaafay waxay soo rideen ilaa iyo sadex diyaaradood mid ka mid a waa nooca hirmi saaaoqo la yiraahdo oo diyaaradaha sahanka ah ama inta badan muuqaalada duuba ama xogaha la wadaaga ciidamada israaiil waxaa sidoo kale ay gubeen oo gantaalle ay ku garaceen saldhigya ciidamada israil ay lahaayeen oo dhinaca xadka ku yaala taas oo ka dhigan in nidaam difaaceedka israa'il ay yaalla dhinaca xadka lubnaan wax badan uusan qaban karin waxaa kaloo ay ka dhigan tahay in xisbullah sida saraakiil israa'iil ka tirsan ay horey u sheegeenba inay haystaan hub casri ah oo nidaam difaaceedka israiil waxba uusan ka qaban karin aagga kale ee dagaal ee ku furan israaiil waa dhinaca xamaas oo magaalada khaso ah xamaasna wacdare ayay ka dhigaysaa magaalada khaza iyado oo la go-doomiyey shan iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay haddana magaalada khaze u muuqato mar kale in lagu go-doomiyey duqayn cirka ay ku socto reer galbeed oo dhan israaiil ay taageerisan yihiin haddana xamaas wacdare ayay ka dhigayaan magaalada cadaadiska xamaas ay saarayaan ciidamada israaiilna waxa uu keenay in xubno badan qoriga alquul lagu dilo in qaarkood miinooyin loogu aaso godad ay islahaayeen maxaabiist ayaad kasoo heli doontaan in qaarkood gantaalka alyaasin qo iyolagu bartilmaamaysado taangiyada isticmaalayaan ee mirkava iyo in dabin loogu dhigo dhismayaal ay ciidamada israal isleeyihiin waad ku gaban kartaan ama ugu yaraan waxunbaad ka helaysaan taasina waa cadaadis weyn oo muuqaalada xoogagu ay soo bandhigayaan ayaa waxaaba ka dareemi kartaa sida ay ugu diyaarsan yihiin marwalba inay waxyeella gaarsiiyaan عيدن إيه كي إسرائيل دقال نتنياهو كفرن وعدادس كعالم كاقا إمانايا ووحا لو عدادين إن دقال كأو سوق بقبيو صوبتو أرهير قلبيت كده كان دقال يرو بدن ايا هايستا إسلاسي ده سوأي هاي السند كان ودما بدن وقارد يرو بدور شوين كان دعيا madaxda iminka talada haysana ma doonayaan shacabkooda inay ku kacaan tusaale ahaan new zealan iyo jarmalka iyo dowlado badan oo qaaradda yurub ku yaalla dadka shacabka ayaa ku kacay oo waxay taagan yihiin dhaqaalihiina ayaa lagu baabi'inayaa dadka shacabka ah ee falastiiniyiinta waa aag kale oo dagaal

iyo <rainforest> okay. in dhinaca kale u yiraahdo netanyahu waan xirana maxkamada icc maadaama goaaasoo saartay jo biden warka maqlilyaa arintaaso labadhinacawaoofairan kara arintaabaadeloo fasirankara waxaa tahay in netanyah ladoonay inlala soo hadlo oo tlefoon sheekada a kaweyntahay maadaama jobiden uu ah madaxweynihii ugu horeey oamrian oo isral dagaal ku jirta kadegay magaalada talaaib waxuu doonaya inuu lasoo hadlo maadaama madax badanwaru kadiidanetanyah أنت سدحاد الله فسرن كرنا وحي تهي إن أويران أو أدعي كرتو أنت أكون مقيم هاي مجال واشنطن وضلك أمريكا كا كه شيك كله وجوده إسرائيل لجأ أبابه ليه بس واحد والباب بنان كأي إيمان دونان أنت سنة وأركت أهان قبر هذا دين عملي ترجع أركت ذا أي قبان عدد سك كله كفر نتنياهو وجوده بنان بحية كصعنية ولي بالله بعد عدد سأيا وجوده كغفر نتنياهو وبنان كشعب كأه كا إسرائيلي أنت إيوه siyaasiyiintii oo hada dalbanayaba in netanyahu doorasho waqtigeeda laga soo hormariyo uu qabto shacabki ayaaba kusoo biray ddraodhinaca kale maanta waxaa la filayaa in magaalada qaahira oo caasimada dalka masar uu ka dhaco kulan sadex geesood a oo a isugu imanaya ir markank i masr waxaa looga hadli doonaa arinta magaalada rafax iyo dib ufurida marinka rafax waxaa looga hadli doonaa khilaafka israa'el iyo masar u dhexeeya sidoo kale waxaa diiradda lagu saari doonaa sidii aag amni ah looga dhigi lahaa dhinaca iyo marinka rafax ama ugu yaraan masaarida lagu qanciyo pfiladelphia inay isaga aamusaan dowladaha qatar masar iyo maraykanka dhinac kale waxay soo saareen bayaan ku socda xamaas iyo israa'el bayaankaas oo lagu baaqayo dhaqdhaqaaqa iska cabinta ee falastiiniyiinta iyo israaiil-ba inay soo gabagabeeyaan heshiis ka kooban hindisayaashii uu madaxweyne jo bidan uu ku sheegay khudbadiisii uu jeediyey maalintii jimcaha war-saxaafadeedka saddex geesoodka waxaa lagu yihi qatar jamhuuriyadda carabta ee masar iyo maraykanka si wada jira iyaga oo dhexdhexaadayaal ka ah wada hadallada soconaya si loo xaqiijiya xabajoojin ka dhacda marinka khasa iyo sii deynta la heystayaasha ama maxaabiista waxay ugu baaqayaan xamaas iyo israa'iil labadaba soo gabagabaynta heshiis ka kooban qorshayaashii uu soo bandhigay madaxweyne jo baidan bayaanka wadajirka ah oo sii socday ayaa lagu yidhi mabaadii'daani waxay kulminayaan dalbaadka dhammaan dhinacyada heshiiska ah waxaanay u adeegayaan dano badan waxay islamarkiiba soo afjarayaan dhibaatada dheer ee ka taagan magaalada ghaza iyo dhibaatada dheer ee haysata la haystayaasha iyo qoysaskooda marka loo eega bayaanka saddex geesoodka heshiiskan waxa uu bixinayaa qariirad loogu talagalay xabajoojin joogta ah iyo soo afjaridda xiisada ama dagaalka soconaya madaxweyne jo biden ayaa jimcihii ka hadlay hindisaha cusub oo israaiil ay soo jeedisay kuna aadan xabajoojinta iyo heshiis adhaafsiga maxaabiista oo lala gelayo dhinaca iyo xamaas لكن حماس وحيد تريم مدمدو بدن اياه كجرة هذا الكامد حوينة جوا بايدن وحانا دونينا انو وحعد بنانكا لاي ماذو وحا موقنا يسامركا ان وحا عادة حماسي دونيان ان برنانكا لكينا اي اوغوه الرأيان ارنتا مارنكا نتزاريم لغو مقا عابو بحيطانكا ماذا اسرائيل اي دينا عرفح اي ارمه كالي قيباه كالاه ديان ايق حوتين تدل تدالك يمن وحي كورنا واقين لحول قل او ملتري ان اي بياها بدعس. waxay ku bartilmaamaysadeen markabka diyaaradaha xambaaraha ee esian howar lagu magacaabo markabkan oo la sheegay inuu kusugnaa waqooyiga biyaha baddacas waxaana ay sheegeen tira gantaalle ah iyo diyaarado daronis ah inay ku bartilmaamaysadeen markii labaad afar iyo labaatankii saaci lasoo dhaafay howlgalka kale waxaan ku burburinay markab maraykanka uu leeyahay oo kusugan biyaha baddacas sidaas waxaa yidhi afhayeenka kooxda xoutiyinta ee dalka yemen maraykankana dhankiis waxa uu baahiyay saacado ka hor in ay burburiyeen laba gantaal oo balastiig ah iyo diyaarad daroon ah oo laga soo rida koonfurta biyaha baddacas waxayna ka dhigan tahay inay dhinaca xootiyinta ay ka yimaadeen taliska dhexe ee dowladda maraykanka ayaa waxa uu sheegay kadib qoraal ay soo saareen in maraakiibtooda ay burburiyeen labadaasi gantaal oo dhinaca xootiyinta ka yimid waxaana ay sheegeen in sidoo kale ay soo rideen diyaarad daronis ah oo xootiyinta dalka yaman ay lahaayeen arintan waxay kusoo beegmaysaa xili xootiyinta yemena ay leeyihiin lix howlgal ayaan fulinay laba kamid waxaan ku bartilmaamaysanay howlgalkeena maraakiibta dagaal ee dowlada maraykanka ee kusugan biyaha badda cas waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan gobolka iyo caalamka barnaamijyadeena kale ayaan ku ogaan doonaa insha alla hadii aad kamid tahay saaiibadeenana waad heli kartaa macluumaadyada kasoo kordha dunida